kulan saacado badan qaatay oo shalay barqadi u bilaawday farmaajo roble iyo gudiga dhaxdhaxaadinta ayaa ugu dambeyn xalay ku soo ilaaday natiijo la'aan madaxda galmudug iyo koonfur galbeed ayaa kulanka ku bixiyay dadaal xoogan iyagoo marar badan isku soo dhaweeyay labada nin laakiin dhibaatooyinka ugu badan ayaa ahayd in ay gacmo banaanka shirka ka joogay labada nin balli xiriirayeen kuwaas oo mar walba ku abuuray aragti cusub waxa jirta saacado loo ogolaaday inay labadoodu gooni isula hadlaan iyo marar badan oo ay kulanka ku dhex jireen qorqor lafta gareen iyo xubna matalaya labada dhinac mararka qaar si weyn ayaa la isugu soo dhawaanayay waxaana lagu dhawaa in la soo saaro qoraal midaysan oo sheegaya waxa lagu heshiiyey laakiin waxaa mar walba xaaladda beddelayay saameynta xubnaha labada dhinac ku leeyihiin wadahadalka qodobada laga dooday iyo kuwa la isku mari waayey afar qodob ayaa ugu weynaa doodii xalay marka laga tago iscafinta iyo kala cudurdaarashada kow xilalka uu qaaday ra-iisul wasaare roble labo arrinta igraan tahliil faarax saddex hoggaanka nisa iyo midda afaraad oo ahayd maamulka amniga guud ee dalka laba ka mida afartaasi qodob si fudud ayaa looga gudbay mid waa xilalkii uu ra-iisul wasaare roble ka qaaday fahad yaasiin iyo wasiirkii amniga xasan xundubey iyo sidoo kale magacaabista cabdulaahi maxamed nuur oo uu farmaajo aqbalay midda labaad ee uu farmaajo aqbalay waa in kiiska igraan tahliil loo dhaafo hay-adaha cadaaladda oo laga warsugo baarista intaa kadib waxay dooddu u wareegtay dhanka awoodaha farmaajo wuxuu istaagay inuu isagu mas-uul ka yahay amniga guud ee dalka halka uu ra-iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay ammaanka doorashada wixii uu wareejiyey wuxuu ku sheegay farmaajo inay ahaayeen ammaanka doorashada qodobkan waxaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu mar aqbalay laakiin la tashiyo uu galay kadib haddana waa diiday qodobka labaad ee la isku mari waayey waa arrinta hoggaanka nisa wuxuu farmaajo qabaa in isaga loo dhaafo inuu soo magacaabo cidda hoggaaminaysa nisa halka uu roob la qabo in bashiir goobo la sharciyeeyo ama in laga heshiiyo cidda kale ee hoggaaminaysa nisa oo sidaasina lagu qoray heshiiska farmaajo waxaa la sheegay inay aad ugu adkaatay arrintaas sharciyan magacaabista taliyaasha waxaa soo jeediyay golaha wasiirada waxaana digreeto ku magacaaba madaxweynaha mawduucii khilaafku hadda waa wareegay markii hore dooddu waxay ahayd arrinta cadaalad u raadinta igraan tahliil faarax laakiin maadaama uu farmaajo mar hore aqbalay in arrintaasi loo dhaafo hay-adaha cadaaladda qaabilsan waxay hadda dooddu u wareegtay awoodaha dalka gaar ahaan ammaanka sida ay xaqiijiyeen xubnihii kulanka joogay labada nin ee farmaajo iyo roble mid walba wuxuu mar la xiriirayay koox ka maqan kulanka ra-iisul wasaare roble waxaa la sheegay inuu maalmahan si weyn ugu dhex milmay xubno ka tirsan midowda musharixiinta mucaaradka oo dagaalka qayb ka ah rabana inay xiisaddu sii jirto waxaana haddii uu sii socdo isku milanka isaga iyo xubno mucaaradka ka mid ah uu lumin karaa kaalintiisii dhexdhexaadnimada ee siinaysay inuu hoggaamiyo doorashada farmaajo isna waxaa la sheegay inuu dhowr jeer sameeyey xiriiro dhanka taleefoonka ah qaar ka mida dadkii kulanka jooga waxaay sheegeen inuu la hadlayay laba qof oo uu ku jiro fahad yaasiin oo weli dalka ka maqan haddaba ma jirtaa rajo kale oo la isugu soo dhaweyn kara labada nin fashilkii ku yimid wadahadalladii xalay waxay abuureen niyad jab shacab oo weyn wakiilada caalamiga ah ee jooga soomaaliya waxaa laga soo tebiyey inay ka niyad jabsan yihiin habdhaqanka madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha waxaana la sheegay inay ka tashanayaan waxa laga yeeli kara labada nin oo hadda khilaafkooda uu isu rogay loolan awoodeed madaxdii hoggaaminaysay wadahadalkii dhexdhexaadinta waxay iyaguna sheegeen inaanay weli quusan oo ay isku dayi doonaan inay mar kale waanwaanta soo celiyaan oo ay abuuraan qodobbo meel dhexe isugu keeni kara labada nin oo awoodaha lagu kala saari karo xaaladda doorasho ee soomaaliya ayaa u muuqata inay sii cakirmayso iyadoo dad badani ay qabaan inuu khilaafkani abuuri karo mawjado cusub iyo isbeddel ku yimaada hannaankii loo qorsheeyey doorashada maxay kula tahay adiga?